أيوب وين أبكسوا دو إساد وين أهر الله سعره وين أنبري محمد أهل آدم وين أنسكول أهل آدم وين أنميل خستر أهل آدم بني وحاين وبلان هو مالنتي وسركيش أقول يهن كأية للي يرد مقالة الله سعره إي حرون تقبل كسول وحاي كهليان تالد الشهدده وحاين ستوسي السقوبل لنصدهن إن مالنت بري أهسم مق يميسان له لوسو دوويو كابتن أيوب أو كميدا لن يرادا سيدا وين أتاقيرتي لسمها مامول كأساسي خاتمو إيا تابقلين تيسا كابتن أيوب أيا وحاسر رسمية أغوصو وچهان يهي مانتبا مغالد اللاس عانود إي حرون تقبل كسول وحان الله فيليا إن هالكاس أو سر رسمية أغادعو حفلد وين يسود وين هير سرقه ولغو قرب استاغ يا كابتن ايوب اي اما جنرال ايوب سيدي لو يقانبا او اهنين اللي يرقه او وقتي جيسا كبحي سيدي او قرب استاغ عد او موجين لها مامولك اس اسي خاتمو مامولك اس اسي خاتمو ايا وحا او مغدا انو يهي مامول تابقا دي ka awood badan maamulada dariskiisa amaanta isla markaana waxa kaliya ee horyaalahay ay yihiin sidii ay u meel marin lahaayeen dhammaan batilaabooyinkooda go'aanadooda iyo qorshayaashooda taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay go'aano cadcad iyo tillaabooyin kala duwan u qaadan lahaayeen. General Ayub oo ku sugan magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland lana kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa la filayaa in uu barqinimada ilaa duhurnimada maanta soo gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalka magaaladu waxa uu u muuqdaa in xilligan aroor hore aba si weyn loo hadalhayo soo dhaweynta General Ayub magaalada ayaa laga dareemayaa dhalinyarada oo abaabulan ayaa la arkayaa gaadiidkii dagaalka iyo gaadiidkii raaxada ee lagu soo dhaweyn lahaa ayaa sidoo kale lagu arkayaa gudaha magaalada aagga taalada shahaadada goor horeba waxaa isugu yimid dhalinyaro aad u fara badan oo sugeysa imaatinka Captain Ayub iyo in ay u saxabtumaan soo dhaweeyaan mirihii uu beertayna uu si toos u gurto taasoo muujinaysa in dadka deegaanada SSC markan ay si rasmi ah ugu soo jeesteen in ay gabi ahaanba qaataan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda waxa sidoo kale dhinacyadan ay sheegayaan in ay u diyaarsan yihiin in jawaab rasmi ah ay ka bixiyaan nafla caariga SNM iyo propagandada penta ah ee ay ku sheegeen in Captain Ayub loo diiday in uu tago dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhalinyaradan waxay sheegeen in xubno ka tirsan nafla caariga SNM uu si walba ugu muuqdo ay ugu muuqdaan in ay fashilan yihiin, ceeboobeen, isla markaana ay u diyaarsan yihiin inay qaataan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, taasoo muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay in ay meel mariya nafla caariga SNM oo markii horeba been iyo propaganda ku qaraabin jiray ayaa hadda u muuqda in ay bilaabeen beentii oo ay sanbadhar u gelineen iyaga oo sheegay in Captain Ayub loo diiday in uu booqdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taasina waxay muujinaysaa oo keliya fashilka ceebta iyo guuldarada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaysa. Nafla caariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladduna waxay ka dhigan tahay inay marayaan halkii ugu hooseysay, taasna ay tahay waxa kaliya ee hadda horyaala. Nafla caariga SNM dhammaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ayaa muujinaya bannaankana soo dhigaya in xaalku uu ka marayo halkii ugu hooseysay isla markaana aysan jirin wax dambe oo laga sugo. Ceebtu waxa ay bannaanka imaanaysaa beentooduna ay dadku ogaanayaan markay Captain Ayub inta uu dhaafay Laascaanood oo
dhaafo gooj cadde uu tago guumays isla markaana uu u gudbo og marka uu isku soo sawiro og afaafkeeda hore ya halka kontroolka kama dambaysta ay ku leeyihiin ciidamada xaq u dirirkiisa si ayay nafla caariga SNM soo baraarugi doonaan markaasi arki doonaan beentoodii propagandadoodii qiyaaligoodii iyo sidoo kale been abuurkoodii waxa ay ka faa'ideen taas ayaana muujinaysa in la joogo xilligi ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigi ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qiran lahaayeen inaysan hor istaagi karin General Ayub Captain Ayub waxa uu ahaa ninka geedka ku soo xiray dhammaanba wax walba oo isku day ah oo la xiriiray xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayeen iyo sidoo kale qorshayaashooda arrimahaas ayaana muujinayay in lama huraan ay u tahay mar walba inay jawaab cad ka bixiyaan sidii ay u fashilin lahaayeen isla markaana guuldaradooda iyo ceebtoodaba ay bannaanka u soo dhigi lahaayeen iyadoo tani ay muujinayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen go'aankooda nafla caariga dhammaan tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo waxyaabaha gaarka ah ee saameynta ku leh ayaa ka dhigaya markan in xaaladu ay ku adag tahay iyadoo ay si rasmi ah u bilaabayaan isla markaana u meelmarinayaan go'aanadooda tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee mar walba xoojinaya dhinacyadan iyo sida ay qalinka ugu duugaya arrimaha kala duwan ee hor yaalla ayaana ka dhigaya inay fashil ku jiraan nafla xariga SNM muuse biixi hadda afka ayaa juuqda gabay waayahan war waa lagala yahay ninkii sacad cali shire ahaa ayaa isagu afka iyo qal iyo labadan cabaaday oo yiri lacagtii way naga dhammaatay deegaanadiina waa nalagu jabiyey weliba waxaa nagu dhacay jable yaable oo ah in hubkii nagala wada qaatay dhallinyaradii intoodii badnayd ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawaca intii kale soo hartayna la xirtay oo keliya kuwii fulayada ahaa ee carari jiray ay ka badbaadeen oo keliya dagaalkan taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee jawaabta rasmiga ah ay ka bixin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda nafla caarigu waxay u muuqdaan inay ku jiraan xilligii ugu xumaa uguna adkaa waxay isweydiinayaan balaayada ku dhacday waxa galaaftay iyo sidoo kale ceebta gaarka ah ee duloganaysa taasoo muujinaysa inay tahay xaalad aysan waxba ka bedeli karin iyo cillad u muuqata mid faraha kasii baxaysa nidaamka nafla caariga SNM ayaa marba marka dambeysa u muuqda inuu yahay mid sii burburaya cagahana gelinaya dhabihii burburka halaaga iyo hooga dadka gobolka awdal ayaana si cad u sheegaya in lama huraan ay tahay inay deegaankooda ayiisa ka tashtaan warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale qaabka sharafta leh ee Captain Ayub loo soo dhaweeyey.